xirfadan waa mid ku dhisan farsamo gacmeed lagu tumaayo biraha. Xasan yarow xasan muddo 15 sano ku dhow ayuu ku jiraa shaqadan birtumista. Waa qof bini aadan ah balse uu yahay warshad soo saarta birta ay ka mid yihiin mindiyaha, maacuunta wax lagu karsado iyo wax kasto ka samaysan bir. Shaqadan waxaan bilaabay adiga lixan shaqadan waxaan ku jiraa adiga muddo 17 sano ayaa aad meesha hash hadda heerka aan marayo waa heer meel ugu sarreysa baan marayaa alxamdulillah. Waxaan jeclahay inaan dadkayga sii baro oo dad kale aan sii baro samaynteedu kuwaas aad aragtay kuwaas samayn mindiya laga soofaas laga sameeyaa. Qoyskiisa oo ka kooban 15 ruux ayuu ka masruufaa xirfadan sida uu sheegayo xasan yarow xasan. wax dhibaate kama sheeganayna waa farsamo fiican oo nadiif ah oo asal ah haddii alla fiiriyo ambeed ilaahay soo diray iyo nabiyada ilaahay soo dirsaday kuwa birta sameynaya ayaa jiray nabi daawud baa ka mid ah marka birtaas waa barakaysan tahay wax khasaare ama leh baan ku faa'iido leh wagibigeeda ilaa iyo familkayga dilla fiiriyo ilaa iyo adiga 20 qof dhowr qof ka badan adiga soo dumay wagaaray adiga alxamdulillah. Xasan ayaa sidoo kale sheegaya in waxyaabaha uu farsameeyo laga soo dalbado deegaanada kale ee Puntland. Wuxuu dhanka kale sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqadan uu hayo. shaqadan inaan dhaafarto marna sugan sababtoo ah shaqadan shaqo fiican oo nadiif ah weeye walaal maanta hadaan shaqeeyo hadaan shaqeynin waa barwaaqisnahay haddana insha Allah waxaan jeclahay aad guriga ka dhisay hadda guriga wada guriga bulukeeti maaya waa dhagax hadda dhagax wada dhisaya marka aan dhagax guriga aan dhameeyo waxaan jeclahay inaan ka iibsado gawaari birtaas aan rabaa tan aan rabaa gawaari yeegi tan ma qisa inaan gawaari keenin rabaa qalbigayga waxaan u sheegayaa niyadeedina waxaan u sheegayaa nadiif ilaahay baan aaminsanahay sama waxaan leeyahay dadka shaqada ka faanayo baan fariin u dirayaa ilaahay quraankiisa wuxuu ku sheegay hal meel inay dadkooda yimaadeen ay ka wada yimaadeen dadku waxaan leeyahay waxaas iska daayay farsamadan haddaad barataan adduunka waxaa lagu horumariya farsamo weeye caalamka aad arkaysid u kala wado waxay ku horumareen waa gacantooda ma fahantay baabuurta arataan la wato dad baa soo sameeyey gacantooda ku sameeyey bursiga dubba lagu sameeyey bursiga dubbo ma fahantay iyo qalab kaloo la shiilay oo warshado ay sameeyeen baa lagu sameeyey soo ma marka waa inaan dadkeena aan dhiirigelinaa inaan cayna maaha inaan u gufnina maaha inaan laangab ka dhignan maaha laakiin waxaa loo baahan yahay qofka walaalkaa waa inaad kor u qaadaa si uu fikradiis u fikir lahay oo wax kale soo saar lahay waanaad walaalkaa aad maartay aad tiraahdaa waxaas waa inaad ku hadday dowlad noqoto dowlad walaalka waxaa looga baahan yahay tiraahda dadka farsamaynta waa inaad dowlad waxaan leeyahay dadka farsamaynta hala si gooni ah qalab ha loo siiyo dadkooda wax tarayaan dadkooda ay u shaqeynayaan iyagana maartay way ku fiican yihiin maartay tahriib ku yaraanaya balaayid yaraanaysa wax walba yaraanaya. Xasan Maxamuud waa Bari Xasan Kayd warbaahinta Shabeelle Bosaso.